ودومي أقبل كسناك محمود علي سلامان رماح يا ما أنت كور بحيي سفر شقوه وقوم مقرام متصدح تطبادة عاصمة الدلك الصومالي اللي أنا هرقيسة وحنا قدومي وشيقة وحيا به أسوق بصباي مددي وقوم مقنا عاصمة داسي وحنا نوصل هيك علي شنصلي إن لقد الصوت بالك ماله هي حرة تولد وعيو صار لك حدكتي إن لقى هالقرا إن حياة دي تي أي نو لستو وينو سو هيك شيء دوامة بسمه دي هو بلا مايا أي كم تاي هرجابة قد هيدا أي كم تاي ما شاء الله يرادو فقه فلي أرباغيس يه ملا الله مذا كلي قرشاي وصدوها يبنا يمسي لقصا أو بلا ما أيام تشيننا وحول فنتي مهم أنو أكينا يا هاي madam dawladdu meelo soo dhagax dhigtay wixii la dhagax dhigaa waa inay fulaan taas oo daba joogeeda iyo daba galkeeda iyo wax doonkeeda bana waajib gobolka saaran ay tahay waa hawlihi aan u tagnay Hargeysa waxa intaa noo raacda inaan u xudoono jaamacadda runtii meelaha degdegga loogu soo jawaabay qurbo joogii baa kamid ah وزارة دوانو قد بني لسما ياشا أيو باهنتا يتشامع دوين وحنا قلا قبطو وحنا لشر ناي قلع سطو وحنا قار سيدني فاهيدا يدو وحيا هيدي وحنا حبنوين نقلا قبطو قبلك وايو وين كور هنا دقالي نو وحول بدولد مدبول كفتو سدو كلا وحا قدومي وعيدان وشو تشيدي عيدان كبوليس كقبل كسناك سوغ اوشيغا ان عيدان كبوليس كوانو قدنين هاولها الله ايق مضي gobolada bariga khaasatan gobolka sanaag ciidanka booliisku waliba taliska uu ku ceebaysan yahay gaabisnimada uu ka gaabiyay howlihiisa taasoo had iyo jeer ka dhigta inaan adeegsanno odayaal iyo habab kale oo loo maro in lagu xalilo dhibaatooyinka taliska guud ee ciidanka booliska abatin badan baan soo jeedinaynaa oo ah mid goolka ku saysan ma aha waxaan qarinayno waxaan cid ku xamanayno waxaan ka mas'uulnahay ee aan u joognaa gobolka in aan had iyo jeer ahaade hay'adaha dawladda wada shaqayntooda kulminno hay'ad kasta oo dhaliilana inaanu dhaliishooda sideeda u gudbinno waxyaabaha ugu daran ee ka jira waxaa ka mid ah taliye saldhig oo qoraalkiisii magaalkan aan ku hayo qole saldhigaygii waa la soo weeray isagoo 28 askari wax ku kuba qole anigii baa dhaawacay oo wax laala wax talaabo ah oo qaaday aan jirin runtii waa ceebaha aan u hayno booliska hawlahaasi ka mid bay ahayn kuwaan u tagay magaalada Hargeysa waana ka sugaynaa inay degdeg wax uga soo jawaabaan fariinta iyadan iyo qoraalada aan u geynay danka kale waxa gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salaaban Ramaac ka warbixiyay halka ay marayaan hawlaha la dagaalanka xaalufta deegaanka oo muddo 4 bilood ah ciidanka qaranka Soomaaliya hoggaanka kaga jireen meelaha sida baan xaalufka uga jiro ee dhuxusha laga soo jugubo runtii rafashada badan baa jirtay inoo wadna hawshii la dagaalanka xaalufka oo runtii marar badan la waan ilaahdaan ku celcelino in ilaa hadda ninkii Dubay ka soo kareystay doonida iyo kii agentka ahaa ee boosaasa fadhiyay iyo kii ganacsadaha ahaa weli kamay quusanin inay ka ganacsadaan taayada ayaa keentay in la afduubo baabuur iyo la afduubo dadba ciidanka qaranka oo aad iyo aad ugu mahadnaqayo ayaa runtii hawlgal fiican ka sameeyay waana lagu guuleystay in la soo daayo gaarigii iyo nimankii nimankaasina waxay ahayn waa niman dambiilayaal ah waxaanan rajaynayaa insha allah tacaala inay gacanta dowladda mar labaad waayo waxa ku jira rag imika xabsiga ka soo baxay oo kuwa halka ka soo baxay waxa ku jira niman ganacsata ah oo boosaaso fadhiya oo lacag la daba taagan oo tuulo walba lacag dhigaaya maanta ciidanka xaggaas uu ku dhaafay xagga maynu maanta ka qaadi karnaa runtii waa taasna waxa keenaysa ninka ilaa Dubai ka soo qarash garo
iskuday kasta uu iskuday laakiin ma daalo gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda kormeer shaqo ku karo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag waa Barqad Maxamuud gudda telefishinka caalamiga ah ee Kalsan magaalada Cargaabo